kulankani oo hamid saacado badan qaatay oo ay isugu yimaadeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani ay saraakiisha xisbiga mucaaradka wadani waxay kaga arisanayeen mowqifkooda ka xisbi ahaan ay ka qaadanayaan saldhiga military ee dawladda imaaraadka laga siinayo magaalada xeebada barbara kulankaas oo saxaafadu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhamaaday waxa warfidiyanada la hadlay xuseen axmed ciidid oo ahaa gudoonkii shir gudoominayay kulankaas waxana kamid ahaa hadalladiisi مسؤولين تالكم فردوا مسؤولين تحس بقى ودين الشرع قا وحبنو قلها هي كمديهين وحبنو حكي يا له أرين ترى مقرر سحس بقى وقابل سن دين عيدا سي كمديهين حل دبانو ده الشيء قلها وكل ده وها رنتي اللي جسوا يا موقف كي حس بقول لي أنا يسوع صاران بركا أرين تاسان وساك يسوعون من كل كي يجي كواد ما يرفع عنه وانه مرير إنه رنتي آدي آد بانو ساك إلا laba saacadood ee dheerad baan arintaa imi kugu fadhinay aan almost ugu yaraan waa dhawaysanay aan hadii la yiraahdo moqif cad baa dhaqso ka soo bixi doona xisbiga arintaa markaan hoggaanka ku celinno iyo gudigi fulinta ee xisbiga ee isaguna wixii tala ah ay garanaysaa meesha deeleg ay yana ku daraan moqifka xisbiga si rasmi ah u soo bixi doona intaas aan idin ogeysiinayna in shirkayagana saa ku saabsan yahay محمد عمر عبد الله محمد دار كلسن تي في هرقيسة.